kal markaw ku eegayahay isla qabad ka hawlaha qof waliba intiisi aqal ku yahay qali markaw ku eegayahay isla qabad ka hawlaha qof waliba intiisi marsi hadis fahankiyo amarkiyo tixgelinti iyo kala dambaynti asaaska qoysnimo arxdu ka jabiyo waagii iftiimaba waa wuriyo qayli marse hadiis fahankiyo markiyo tixgelintii iyo kala dambayntii midna oo lilmeeshaa aasaaska qoysnimo arxdu ka jabiyo waagii iftiimabay waa wuriyo qayli Angur iyo ayan gur iyo ayan arima hatintina uti do hadi madayi anna inta ugadu artam beliyo mantaba ha afluhu chaayil kuihi sidangur iyo ayan gur iyo ayan arima hatintina ujiidu hadi maday anna inta ugado artan bayiyo maantoba ha afluhu chaayil kuihi arxdu ka jabiyo
عجي افتي مباي واتكينا تاعي عن Angur, iyo ayan angur, iyo ayan arima hatintina Udi do hadi madai Anna inta uga do Artan bayi yo mantaba ha afluhu cha'ayil kuwi Sidangur Iyo ayan gur, iyo ayan arima hatintina Udi do hadi madai Adna inta uga do Artan bayi yo mantaba ha afluhu cha'ayil kuwi Sidangur Iyo ayan gur, iyo ayan arima hatintina Udi do hadi madai Adna inta uga do Artan bayi yo mantaba ha afluhu cha'ayil kuwi